dadka way isagoo nool bay lugaha ka goynayeen oo gamcaha ka goynayeen oo gubayeen oo masaajidada ku gubayeen. Say aad iyo wallahi de rafaad iyo oon iyo haraad iyo gaajo ku jirtay dadka. Lagayo la daweeyay raba oo aad u dhibaateysan wallahi bilahi caamurka jirkooda habeenko dhon isxaqo oo nasi xanin oo cuncun oo jirku wax caamur ka soo baxay wallahi bilahi laga daweeyay dowladdeena Soomaalida ay Soomaaliland ay macnaheedu basna bixay duceysan oo ka codsanayna. Dhawaaqa hadalladaasi waa qaar ka mid ah qoysaska ay soo barakiciyeen dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada Itoobiya kuwaasi oo horaantoodii soo gaadhay magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo oo ah asal ahaan halka ay ka soo jeedaan balse waxa ay ka soo barakiceen deegaanno ku yaala kililka Hawaday ee dalka Itoobiya halkaasi oo ay muddo qarniyo ah ku noolaayeen isla markaasina hanti isugu jirta xoolo beero iyo guryo ay ku lahaayeen hase yeeshee waxa hantidoodii iyo xoolahoodii galaaftay dagaalada halkaasi ka bilaabmay ee u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya kuwaasi oo dad badan oo Soomaali ah lagu laayay taasina waa ta keentay inay ku soo barakacaan magaalada Ceer Gaabo oo ay haatan ku nool yihiin agagaarka saylada magaalada Ceer Gaabo waa kuwan iyagoo ka waramaya sababta ay u soo qaxeen harar geey waa ka soo kacanay biyo harar geeyda waan ka soo kacanay kililka Hawaday Oromadii baan soo kicisay waxaan ku soo cararnay waddankan Soomaaliya ee inay Soomaalidu wax noo qabato inoo gargaartaan u nimid waxaan noogu darannay waa biyo la'aan iyo rafaad iyo dhaxan beer ku haysanay beera qaada iyo lo iyo geel intaban ku haysanay walaal wixiina way naga dhaceen oo ina soo laayeen 8 qofna way naga dileen say aad iyo wallahi de rafaad iyo oon iyo haraad iyo gaajo ku jirtay dadka afaan Oromo harar geel taayra dhufne biyo arusira waan qabnay hundu nusaamani jiran gaala fiori fi midaan waan qabnay nusaamani jiran amuga amalleen ga wani rajiru mulkida badan ma soo maray dhibaato badan ma soo maray waxna loo qabtayna wali ma jiro de waxaan lahayn waa nalaga dhacay loo yeegay waxaan isna qaateen iyo dhulba haddana de dhibaato badan ma soo maray haddana laakiin de waxa dhibaan nalaga caawiyay wali ma aan arag laakiin de hadda waan iska roonahay intaas soo socon hadda muddo bil dhamaan wada ku soo jiro kootarbaan imaan ku nimid baan shiraacna la soo hooyay sidii kootarbaan qaadka oo kale halkanaga wani soo kaxeeyeen Oromadii wax alla waxaan isna way naga qaateen dadkanaga way laayeen adigu aad rafaad badan baan hayno masaajidyahay ku gubeen dadkanagi way laayeen maal iyo midho waxaan lahayn way naga qaateen waxaan haysanay ma jira ee idinkanba eega dowladda hadda waxaan ka dalbanaynaa inay na gacan qabato inay waxna caawiso inay dad u yimid baan nahay hadee ay waxna siisan oralayno oramaa halkana keentay oo waddanka Itoobiya bilbilayti naga soo barakacisay intaas imis bilood baan gelin xirka iyo qawiyaha oo ciyaalka gaajay oo noogu baadeen dadkanaga wada dhameeyeen oo masaajidyaha ku wada gubeen dadkanaga imisaatanaga 10 dhaahno dadkanaga bay qaleen oo meydkoodiina gubayeen iyagoo meydaanta ururiyeen bay gubayeen intaasoo bilood baan xirka gelaynay dadkanaga intii ku laabnaydna maanta way leenayaan oo meel khatar ay ku jiraan anu waan ku dhashay aabayoga annaga waa ku dhashay intaasoo sanaan oromiya ku dhex dhaqnayn dhibaataasa naga soo martay orama walaalaha unaad nooga canqabataana dhaxmaha yoolay rafaadka naga caawisaa maan idin ku nimid saanka soo barakacnay geel iyo lo-beednu haysanay waxayna nagu duceen waa iyagaa naga xamaalsanayay ciddan say ugu dhaqdeen waddankeenna oromo unbay nagu baxaysay ciddaa maynoo quudhi weyday say waddankeenna igu dhaan beerihii innagii bay qaateen dadkii bay laayeen wayna soo kaxeeyeen dadka way isagoo nool bay lugaha ka goynayeen oo gamcaha ka goynayeen oo gubayeen oo masaajidada ku gubayeen waxaanu ka nimi oroobo oroobaana soo barakicisa tabaleyt dadabadeednaha inal caawimaa baan rabna dhowr sano berigii hore inaa odayaashu de ay caruur ahaayeen ay wareegeen oromadii baa dadkii birbiraysa xoolihiina waa qaadatay beerihii waa qaartay ciyaal badan iyaga waxaa jira dhibaatooyin badan soo mara oo xanuuno badan oo madaxoodu xitaa una kurtaata badan oo jirkooda jasadkooda dhan wax ka soo wada daatay oo hadda in macnaha dhaqtar la geeyo la daweeyo raba oo aad u dhibaataysan wallahi bilahi caamurka jirkooda habeenko dhan isxaqo oo nasi xanin oo cuncun oo jirku wax caamur ka soo wada baxay wallahi bilahi laga daweeyo dowladdeena Soomaalida ay Soomaaliland ay macnaha basna bixay duceysan oo ka codsanayna.
قار كميدا علماء دا مقالة دا عير قابو حل ديبانا يو مسوليين كالي او بوغدا قوبتا قوحون تيغاسي كون نوليهين ايا دنكو دا حكومة دا سومالي لان هايا دا سمفال كا يدادك محسنين تاوغو باقي اني سو تاكولي يان دادكاسي وادد ديباتو يم بادانيكو صور دعين ولي لوح اقرب دا آن عرق dadkaasi waxa ka soo qaxeen Soomaalida Itoobiya dadkii la laayay ee qabiilnimada lagu laayay ee waddankooda looga barakiciyay weeye hanti waxay lahaayeen iyo dhulka ay ku dhasheen muddo badan deganaayeen oo dhan waa la la wareegay waxay guriyo lahaayeen waa la la wareegay qaar badanna waa la laayay iyagana meesha waxa lagu keenay gawaari baa lagu soo galay shiraac baa loo soo xiray iyagoo qaad oo kale lagay loo leeyahay waa qaad waxani baa meesha lagu keenay dhumasho taas aad aragtaan ee dhaxanta weyn ayay yimaadeen bisto masidan guc masidan in dhafahooda la soo baxsadeen arurta yar ee muujada inta laal eeg weeye aad arkaysid cid cunto iyo huso toonasiisay ma jirto dadkan waxay u baahan yihiin tii islaamnimo u baahan yihiin mid kalena waa u baahan yihiin oo dowlad baa dowlad la hadashee waddankoodii in dib loogu soo celiyo oo loogu hadlo oo guryahoodii dib loogu celiyo haddii de meesha amniga dhacay oo hadeerto dowladan baqabsatay oo sidii iska bedeshay waxaa la doonayaa inay dawladdu gurmad siiso sanaag baa u dhashay wali cid koob biyo ka waraabisay ma jirto dadkan waxaa la doonayaa gurmad degdeg ah qofkii uu haya qofkii google haya qofkii hantii lacageed siinaya qofkii iyo hay'adaha joogana wax la doonayaa inay yelo gurba degdeg ah soo galaan oo wax cuni lahaayeen iyo wax deeg joojin oo horumarin ah inay la soo gaaraan maanta baa la doonayaa ma wa taawun wallahu fi auni alabd ma kana alabd fi auni akhi walaahay wuxuu u kaalmeynaya qofka markuu qofku walaalkii u kaalmaya allah u kaalmeynaya aan u kaalmeyno hubay u baahan yihi oo cunay u baahan yihi oo gogol bay u baahan yihi oo meelay galaan bay u baahan yihi oo ma garan oo dadka magaalada jooga garan maayaan oo wixii ma haystaan oo waxa weeyaan hantidoodii waa laga soo baxsaday oo waxay weeyaan ilaahay wuxuu ku leeyahay daaraan lahayn dabaqyaab aanu lahayn waa kuwa bannaanka maanta ka taagan waxa weeyaan allihii inagu inagu eegayaa ilaahay dadkaasi halkaa inaga inoo yimaadeen magaaladay u dhasheen waa xaqiiqatan ay u dhasheen marka waxa loo baahan yahay inaynu gurmad xoog la sameyno oo masaajidada uga kacno oo suuqa uga kacno oo haddii alaba ku sameeyo dumarku kacaan oo weelka iyo maacuunta u soo ururiyaan oo raggu kaco oo wixii ay gogol lahayn waxay huwan lahayn waxay cun lahayn soo ururiyaan oo haddii alaba ku sameeyo aynu dhagax iyo ciid iyo wax saaro haddii alaba oo maxaa uhaa waxay midhukay geli lahayn aynu la raadino allah iyo baarikum waxaanu leenahay reer cerka saasaa laga doonayaa waxa alla wixii islaam oo dhammina inay caawimaan awalan kow maamulka gobolka ka degmada hay-adaha maxalliga waa shaqada ay u dhisan yihiin baa ah inay gacan qabtaan ummadda sidaa u barakacday waxaan leeyahay taad si degdega waa in iyadu ay dee ay u haddaanay war haynna waxaan u leenahay oo amniga u marinaynaa waad aragtaan sawirkooda waa daawan doontaan waxa weeye waa dad soo qaxay in la caawiyo bay rabaan qofkii qof allaale qofkii garanaya qaxoodi wuxuu yahay meel border laga baxa wuxuu yahay waxnaha kala xishoonina wax walba way ku baxaysaa wax walba dadkan way ku baxaysaa waxayna joogaan halkii qaxootiga hore halkan oo xero ah saylada agteeda ah halkaasay joogaan waa dadkaa badan hooy ma haystaan meel lagu xirayo ma hale miyada qayb ka kala maqan yihiin magaalada qayb ku kala maqan yihiin intan kuma dhamma aad bay u badan yihiin Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Cergabo.